waxaan xasuusaa anigu tiim badan oo qolana Aljazeera ka tirsan iyo faarax AB oo kaalad ka shaqeeya, anagoo tiim aan baxnay waxaan tagnay meel la yiraahdo Jamhuuriya dhanka Kaaraan dhankaas. Marka asxaabta kale joogto, markaa seedka kale ahayd markii ugu horreysay aan tegay, hubiin wuxuu socdaa fooriya ayaa si aan caadi ahayn loo garaaca. Waa tii la yidhi eridaas qad cagaaran waa camal oo dad badanay ka guureen. Waxaan xasuustaa kamera inta soo qaateen nin la rabay in la sawiro ayaa wuxuu yiri wajiga iga sawiranay gadaal iga sawir marka anigoo geeddu wata camal. Kuwaana waxay u qaateen kaamerooyinka in action iyo qof oo sii socdo. Ilaah wuxuu qadarin ninkii saas dhahay oo CJ-jeedkii wixii la sawiray anagoo meesha joogno in hal hoobi miya maan qaar wax nuugla soo dhuftay eeridiisa dhan ninkii la waayo uu dhintay. Anagii meeshan joogno anaga waxaa ku dhimanayn waa garan weyn. Waa soo baxnay qadaan aragnay, qadaan oo la keenay war qadada cunaa inta waaye qadada bacay ku jirtay waa waxaad si aa ku cunaysa male. Dowladdii meelo badan bay qabsatay weyn soo wacay, waxay leeyihiin shir jaraada qabanayna noo imaada anaga intaa baqataato kale nagu haysato khataraa ku jirna. Ilaahay wuxuu qadaray meeshaa la garaacay, dowladdii way soo sii katay, anaga haddii nala qabtana waa dhibaato kale. Wax baan duubeyni wax ma jirto, riskiga lagu jiraa. Laakiin marka laakiin meedi ahaan haddaa isku sheegtay waxa waaye wax dhibaato ah maba dhacaysaba. Laakiin riskiga iiga qabaa unbaa la jiray. Waa kasoo tagnay, ilaahay wuxuu qadarin xabado badan wixii soo baray meesha la kala orday. Nimanka anaga meeshana keena hawshii dhan watay oo barnaamijyada laga duubay cagaalisay. Anaga ilaahay wuxuu qadaray gaarigan se u socdo inuu taayarka banjar hal waxaan xasuustaa war waxaan ku socona maxaa markaas wuxuu yiri Faarax, war gaarii banjariga waxaa ku socona kulaha digsiga gaariga. Marka hadda markaas soo xasuusto waxaan isdhahaa sharam xasi ka ahay. Aniga hadda dadka qaarkood wax ugu diga oo asxaabteeda ka mid a meelaha riskiga markay tagaan, walaalow haddaad dhimatid hooyadaada ka dhimatay shoo aniga shalay ayaa ka dhima lahaa isma weydiinays. Laakiin aniga systemka shalay aan ku jiray oo meelahaasoo kale markaad sameynayo cabsida ihayse waxaa laga yaabaa asigan inuu hadda uu ku jiro. Waa soo baxnay dowladdii shajaad qabanaysay waa u imaanay meelihii ay qabsato anaga haddaad oo kasoo tagnay aanala keenay inay qabsadeen. Anaga waa iska qosl meeshii hadda lagu kala tago lagu kala orday soo maahan. Sawiradan waa haysan already dad tiimka hore markay joogeen, qoladan kale markay imaadeen. Waan xasuustaa xarun warba xarun shirkad oo haddana magaalada ka shaqeyso eeriyada marka la qabsaday ayaa idaacadda life ka soo galaa la yiri. Life ay ku jirtaa Nimco, hay Nimca ka waran markaasaan xarun Heblaayo agteedii waa lala wareegay xaruntii oo qeylinayso ayaa idaacadda soo wacday. Markaasaa la yiri muwaalintii xaruntii faraha ka qaada magaceedaa sheegila. Dowladdiiyaaba waxaa ku qabatay magaciisii barnaamij ku qabatay, wax kale oo aad sameynayso ma jiraan. Marka xilliyadaas wal soo mara, hadda markaan soo xasuusto weynaadaa wanaagsanaadaa la yiri. Waxaan is leeyahay bal weynika waagstoo aad garaadkii iyo wixii aad samaysay ayaa waxyaaba badan ka faaday. Laakiin markii dadka qaarkood hadda kusoo cusboonaa soo galay oo aagaga hore iyo adduunyada aadayo oo hadda aan qaarkood kaga di qafa u dambaysaa ka dhahay walaalow haddii aad dhimatid dadka ku duugaya waa anage, bal tartiibso.